dib xoogalaya maanta barqadii ka kacay kaalin shidaal oo ku taala xaafadda Baarsiga ee magaalada Burco kaasi oo sababay inta la hubo khasaaraha dhaawaca 5 qof oo haatan lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada Burco iyo waliba khasaare kale oo maal dabkani ka kacay kaalintan shidaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay xilli kaalintaasi ay ka socotay hawlo shidaal cusub lagu shubayay habaha kaydka ee kaalintaasi shidaalka sida uu loo xaqiijiyay mid ka mid ah mulkiilayaasha kaalintaasi oo isagu xilligaasi ku sugnaa xilliga uu dabku ka kacay kaalinta waqtigaas uu dabku kaalinta ka dhashay ayaa isla markiiba waxaa soo buuxdhaafiyay goobtani dadweynaha aad u tiro badan iyo ciidamada booliska oo si weyn uga qayb qaadanayay baqtiinta iyo daminta dabkani waxaana dabka kaalintani ka kacay oo xoogganaa awgii uu sababay in muddo saacadaha lagu guuleysan waayay in la baqtiyo dabkani iyadoo shacabkii dabkaasi baqtiinayay ay rabshado dhagax tuur ku sameeyeen gaadhigii dabdamiska ee xilligaasi soo gurmaday iyagoo ku canaantay inuu ka daahay baqtiinta dabkani waxaana arrintaasi keentay in shacabku u adeegsanayo booyadaha biyaha iyo ciidda ay ku guuleystaan daminta dabkani waa kuwa qaar ka tirsan bulshada gobolka Togdheer oo si weyn uga cabanaya dabdamislaanta haysata magaalada Burco xilliyada uu dabku kaco لكن ضيع واحد عي او جرا واحد دولته كعدسينا الى اي مجالات تبدمسي او سميسو فارت كما سيويكا اي مكان جوغانا اي سبيان يدو ان وقت قال اني واحد تبدمسا او سو غاري مصيبه دعلي ساعات با دبكاسي تحيي تبدمس ما ايمن ويدي ددك شعب كهلا هذا ماشي يني غاري عمر الله هذه ما تشوفوا وعويه المشكله ماشي تاع العمال والمواطن سو كله او انا مر قره لو قادرين marka ayaan kooban ku waa kooban weyn waa caasimadii labaad halka aan oo dabtami soo shaqaynaya ma jiro haddii uu jirana cid mas-uul ka mas-uul oo ka shaqaynaysa ama dad kale usoo gurmanaysa ma jirto marka fariinta aan dirayaa waxa weeye ama ka mid odayaasha magaalada gobolka ee nabadgelyada iyo daleheeda ka shaqeeya fariinta aan ee biyo kama dhibcaanka ay waxa weeye gobolka kan dawac dayac aada u fara badan baa ka jira oo kaasi u yar yahay waxa aan odhan lahaa haddii dan laga leeyahay gobolkan sidaasi ha loogu dhaamo oo ha loogu taago haamaha iyo kaalmahana magaalada dhexdeeda ha laga saaro maalin walba kaalin baa gubata intaasoo qof oo aan kala waxba kari karayn baa ku gubata oo hantidooda ku gubata oo ku baabaada geesta kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco Master Axmed Cabdifalaay iyo taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Togdheer Salamaan Ducaale ubax la dhagacde oo iyaguna ku sugnaa goobta uu dabkani ka kacay ayaa tilmaamay inay weli baaritaan ku wadaan sababta rasmiga ee ka dambeysay dabkani walow mid ka mid a mulkiilayaasha kaalintan uu isagu xaqiijiyay in dabkani uu ka kacay xilligaasi lagu shubayay haamaha kaydka ee shidaalka shidaal cusub ay kaalintu lasoo degtay si kastaba ha ahaatee maaha markii ugu horreysay dab noocan oo kale ah uu ka kaco kaalmaha shidaalka ee magaalada Burco balse dhowr jeer oo hore ayaa dab khasaare geystay uu ka kacay magaalada Burco waxaana dabkani ka kacay kaalintan shidaalka ee maanta uu ku soo deegmaya xilli laga joogo muddo 2 toddobaad ah dab xooggan uu ka kacay xaafadda Oktoobar kaasi oo sababay inta la hubo khasaare hantiyad oo dhan 740 guri ay deganaayeen dad ka soo barakacay dhibaatada ka taagan dalka Soomaaliya maxamed cawad maxamed wararka shabakada caalamiga ee odwena news gobolka Togdheer.